jaamacadda dhaha farceeda magaalada Kismaayo ayaa qabatay barnaamij sheega faa'iideynaysa ardayda sanadkan gali doonta imtixaanka midaysan ee qaadaysa dawladda federaalka Soomaaliya inay u maraajiceyso casharada dugsiga sare. Waxaana ka soo qayb galay madasha agaasimaha waaxda tacliinta sare ee farsamada wasaaradda waxbarashada Jubbaland, maamulada iskuulaadka magaalada Kismaayo iyo qaar ka mid ah ardayda iskuulaadka magaalada Kismaayo. Waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay maamulaha jaamacadda dhaha Ibraahim Cabdi Xuseen. Idinkoo ah ardaydii iskuulada ee sanadkan rabay inay qalinjabiyaan qayb ka mid ah ayaa jaamacaddan dhaha farceeda Kismaayo ama qaybta laanta Kismaayo, maadaama imtixaankii weynaa oo shahaadigu uu idinku soo wajahan yahay, ayaa jaamacadda waxay rataa, maadaama jaamacadda adeega ay hayso uu yahay mid bulshada loo haya, waxa ay ku hoolan tahayna ay tahay waxbarasho, jaamacaddu ma ku caawin kartaa ardayda imtixaankaas ay galayaan wax ka mid ah ma ka fududayn kartaa? Su'aashaas ayay ka dhalatay kulankan. Waxaan is aragnay gudoomiyaasha iskuulada oo aan filayo hadda ayaa wixii ka jooga inay hore soo fadhiistaan si hadhow ay maaragtay isugu haraan ayaga. Yaan arrintan usbuucii hore kala sheekaysanay, kadibna taasaa keentay in idinka idin yeeraan nasiib wanaag. Sidoo kale barayaashiina qayb ka mid ahna waan helnay, way fadhiyaan. Sida arki kartaan hadda qaybo ka mid ah way fadhiyaan, raggii dhigayay maadooyinka qaar oo macalimiinta ka ahaa, kuwa kaloo maanta noo imaan lahaana duruufan bay u baaqdeen ayakana. Insha allah waxaan rajaynayaa waqtiga soo socda inay nagu soo biiraan barnaamijkan. Marka barnaamij gaaban oo hadda ka horan la samayn jiray waaye oo naqtiin ah lagu sameynaya 10 maado qaybo ka mid ah, qaybaha markaas maadooyinka ugu daran idinka xadidi doona, waqti yaraan siin doona, waxaad xadidi doontaan idinkoo aan buuqin maadooyinka idinku ugu daran yaad calaamadeyn doontaan qaab, oo waxa u shaqeyn doontaan iskuul ah, gurugur u shaqeyn doontaan, waxa idin kala shaqeynaya gudoomiyihiina iyo gudoomiyaha ardayda jaamacadda. Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay Ibraahim Cabdicasiis oo ahaa ardaygii sanad dugsiyeedkii 2019 kaalinta koowaad uu galay Jubbaland. Marka waxaan filayaa in wax badan oo imtixaanaadka ku saabsan iyo qaabku u soconayo inaan wax ka ogahay. Inaad imtixaanka fahamtana waa sirta keliya imtixaanka aad ku guuleysan karto. Ardaydeenna waxa ku dhaca waxa waaye iyagoo information enough aana haysanin, wax xogo ku filan aanan helaynin imtixaankiinu iska soo fadhiisto, laga yaabo inuu 10 maado. Ugu dambeyn waxaa madasha soo xiray agaasimaha waaxda tacliinta iyo farsamada wasaaradda waxbarashada Jubbaland mudane Axmed Faarax Aways, isagoona ardayda kula dardaarmay inay sanadkan ay dadaalaan oo ay barbar socdaan dugsiyadii farsamada gacanta iyo macaahidii ay dhinac socdaan iyaguna. Intaas baa hadda waxbarasho u socota oo meel fiican ay u maraysaa insha allah. Waxaan rajaynaynaa inay intaa kasii dheeraato haddii la idmo. Waxaa naga soo bilaabatay meeshaas aan idiin sheegnay, waxayna soo martay marxalado badan oo kala duwan. Waxaa jira iskoollo badan oo nala ka xiray, waxaa jira macalimiin badan oo nala ka xirxiray, waxaa jira maamulayaal badan oo nala ka xirxiray, waxaa jira kuwa naga dhintay oo arday ah, waxaa jira macalimiin naga dhimatay oo ku dhimatay intay dariiqaas ku jireen oo waxbarashada ku jireen. Marka Ilaahay mahadis, waxa ah maanta inay heerka marayso oo intaasi ayuu hor fadhido oo fanfoor keliya ah una diyaarsan inay imtixaanka galaan sanadkan haddii ilaahimo 1920 haddii ilaahimo. Waxaana Ilaahay idin kaga baryayaa inaad ku guuleysataan haddii aad waydiin. Maxamed Xuseen Salaad, Shabeelle TV, Kismaayo.